تصالحان ما انت هدي موتو اكس كنترول اكاسو قادو اكلو سو هيشي سو لمبر افر انكو كنتو او هل دور ابر اكو هيشي سن هدي اد كو درساتو الا ايو شغالها وا هيشيس كبح بلانك بحا سميسي وا مركي على لمبر افر تاينتا هدنا هيشيس حسب انا غشواي مركي لفته غارين لمبر افر كو اكاي ساس ايان لا يعني مركا وا ودينا بلان بحا اسك داي وحان جعلنا حتى انا غريس او دادنو ما دام انا رير كونفر غلبت وايو نيكان وقتيس وا دمادي qofka haduu macnaha waqti iyo heshiis la galo oo heshiiskiisu u dhamaado waa inuu meesha baneeyo ama uu doorasho qabtaa tusaale ahaan maanta hadii moto x control ay ka soo qaado aad kula soo heshiiso lambar 4 inaad ku kento oo hal dollar ibar aad ku heshiisan hadii aad ku darsato ilaa iyo shaqaalaha waa heshiiska bax balanka baxa sameysay waa markii aad lambar 4 taagantaa hadana heshiis cusub inaad gashaa markii lafta gareen lambar 4 ku ekaay saas ayaan leeyahay marka waa wadeena وحي بران بحر لما رفر اسكدا حتى مدح تويدا بيدا وان كوخمنينا وان لو ريغينا ماشا وايو ودنك اتوبيا مالها ودنك سومالي سومالي باله لفت جران وحو اسكوا لنا سومالي ماهن وامحارو اتوبيا واي ووحو او مصور كو كمالي انا اينا بيه لينا شعب كفر قلبيت داناي وان كسو ارجينا ان شاء الله وتهم بري قدودنا وقصو افجرين وحس لفت جران اه مركا بنا بحر واسيودي سان بنا بحر واسيودي انا الا ايو macna ninkaas uu ka dabay xilka waxa ku diidan waqtigiisa dhamaaday waa ku sheegay ekis hadaan kula soo heshiiyaan ku dhaan mar afar oo lacagti ka dhamaato hal door bar waa inaad hadan heshiis kale la gashaa hadaa arabto madaxtooyada ilaa xamar weyn hadaa arabto marka adoo ekis ka soo baxdo lambar afar iyo heshiis camal waay hadii aad tagsi la tahay tusaale ku siinaa macna shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha